mujtamaca waxa aad u haysata dhibaato ku saabsan balwad oo sigaarka iyo qaadka ayaa aad iyo aad inoogu faafay. Qaadka iyo sigaarku waa dhibaatooyinka ina haystay ka mid yihiin, aad iyo aad bayna u dhibaato badan yihiin. Labadumana shareecada waxay ku yihiin xaaraan oo shay xalaala ma aha. Waxaa daynaya inay xaaraan yihiin oo inay xalaal ahayn dhibtooda ayaa ka badan dheeftooda iyo waxtarkooda, haddayba dheef leeyihiin. Khamriga iyo khamaarka sababta loo xaaraantinimeeyey waa maxay? Waa in dhibaatadoodu ka badan tahay dheeftooda. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ithmun kabiiru wa manaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Ilaahay wuxuu inoo sheegay khamriga iyo khamaarka labada mid walba dhibtooda ka badan dheeftooda. Culammadu halkaa waxay ka qaateen qaaciday ka qaateen masale guud bay kala baxeen, masaladaasoo ah maa kathura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam, wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada xaaraan bay ku tahay. Shay kasta oo dhibaatadiisu ka badan tahay dheeftiisa xaaraan buu shareecada ku noqonayaa. Shakina waxaanu ku jirin in labadaba qaadka iyo sigaarkaba dhibtoodu inay dheeftooda ka badan yihiin. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sallallahu calayhi wasallam, laa darara walaa diraar, yacni dhibaata ma jirto, yacni cidnaba ha dhibina, waana iidaa qofku dadka kale iyo naftiisaba uu ku dhibaayo, yacni markaa sigaarkan iyo qaadkan iyo faafinta la faafinayo mid walba dhibaataa markaa ku jirta, dhibtana shareecada waa lagu diiday. Wuxuu kaloo ilaahay yidhi, walaa taqtuluu anfusakumna fiihinna hadilina, waxaana markaa la caddeeyey xanuuno badan in laga qaado xanuunadaasi ay dilaa yihiin oo ay wax dilayaan. Nin baa wuxuu ka qoray sigaarka ayuu ka qoray kitaab, wuxuu u bixiyey masaa'ib dukhaan, musiibooyinka uu leeyahay sigaarku. Wuxuu ka waramay 99 xanuun oo laga qaado sigaarka, markaasuu mid mid u tiriyey 99kiiba waa tiriyey. Xanuunada laga qaado waxaa ka mid a kansarka, waxaa ka mid a waxa weeye wadna istaagga, yacni xanuunno fara badan baa laga qaadaa, xanuunno fara badan ayaa laga qaadaa. Ta kale waa shay markaa dhib fara badan xambaarsan oo manfaco markaa sharciyi aynay ku jirin oo xoolihiina tagsiinaya, qaadka laftiisu waa saasoo kale, weliba maandooriyo weeyo, yacni markaa maanka waa doorinaya qaadku. oo shareecada waxaa lagu yaqaanaa waxay intiisa faraha badan lihi ay maanka doorinayso intiisa yarina xaaraan bay noqonaysaa, sida nebiguba sheegay sallallahu calayhi wasallam. oo nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam, waxa intiisa badani wax sakhraamiso intiisa yarina waa xaaraan. wuxuu kaloo nebigu yidhi sallallahu calayhi wasallam, maa askara alfaraqu minhu familu lkafi minhu xaraam, waxa 16 rodol wax sakhraamiyaan sacabkiisuna xaaraan weeye. bar waxaad ka warantaa 16 rodol oo caleen qaad ah qofka cunaasuu noqonaya, ma u malaynaysaa inuu maryaha sidanayo? ya nin dhakhtaran weydiiyo waxaan ku yidhi, haddii qaadku maandooriyo yahay waan iska sii weydiinayay, bal hadduu maandooriyo yahay maxay markaa ugu waalan waayeen? wuxuu yidhi, wakhti badan bay fadhiyaan oo saacadaa weynay markaa marba in yar bay cunayaan, intii horaa jidhka gelaysa qalshisaarna qayb baa u baxaysa, jidhkii iskuma gaadhayso mar keliya wax uma wada gelayaan. haddii caleentii qaadka inta sidaa loo guro, sidaa loo tuujiyo, bahalkan waxa weeye lagu tuujiyo liinta iyo waxa la midkaa lagu tuujiyo, haddii la geliyo oo sidaa lagu tuujiyo oo middaa ka soo baxday hal mar uu sidaa u cabbo, shaki waxaan lahayn markaa waxa inuu markaa sakhraamayo. laakiin in inta yare marba in yar ay isticmaalayaan, intii hore qashinsaar iyo u baxaysay ay tegayso, intii kalena aynay ku soo gaadhaynin, taasaa keensatay buu markaa inaynay ku sakhraamin. waa idinka maqlayo sheekooyinka dubaabka ama yabaalka ku saabsan iyo curriga,
ويدين كم مخلي ويقار كود ليهين حالا يوردن مركا وحاوية عرباني سيجد تاقوي ومربا انت الضبادة قبطو اي الضبادة يقو ايسي حالا يوردن نفتاسان كتري هذا كورا واتقار كود لشيغي مركا اينا السلامين ريو وإلى هرقة وإن حين سلامتا نوغا قادوين قار فربادن قريوه دي ويقرموين مركا كمية بدن هدي لقعنا وح بدن وهل مركا ليلعنا شكي وحان لهين إنو مركا الصخرامة يروح عيان شكي لهين مركا حديث كوسوق ذا قال ما أسكر كثيره فقليله حرام وحا انتي سبضن الصخرامي سا انتي سيرنا حرامي نبي قال الشيخ صلى الله عليه وسلم شكينا وحان لهين انتي سبضن وح صخرامي نيسو لباتوين بدن بو عافمات كوليه الكاسد وبابية واركتين مسكح ده سيدو ودي لو أركتين نخاطير تو حوي مسكح ده كنت على القمر كدت كله جيو ولا يراد حوجا واخا خيره أما هو سيح وعي أما حوجا مرك وحوي وابد قال لما يا وحب الله ينيا دو هذا مرك القرآن وحيلين هدو استعمال قاد وحلا وحيد دو هذا كتر يسمى كتبه ومعروف تودها سواء إن مركا استعماليا وإلا جاء إلاليا قاد وإلا جاء إلاليا تودي وكبا وربذين كوي ميركا قبي ميركا كك حين يا يبل كوي مركا وحوين يعني حوجا خفيفة كورن يعني سلوك ليا تطفر بذنب مركا تودها للصيا الله ضنادة عادي النقطة هدا مركا يبل ودي دب أقول لا ما بي هلك كب لابان تاسنا وحي تلماميس مسكح ده سدو بابين ايو او خربا ايو ايو مركا تلماميس مركا حانو نفر بدن باي حنبار سيه لباتوين بدن بايني مركا كوب صدان ادي ادنا وقفافي نين دختار اورير برعاها الى هاي هون نحرستي واد انتايه امارات كو تيجي حانون بو تيجي والله بارا مركي لبارا وحي كو يدهدين beerkaaga waxaanu ka helay dawadii cayayaanka lagu leen jiray lagu buufin jiray baanu beerkaaga ka helay bay ku yiraahdeen abdi mira looran jiray waa la garanayaa ilaahay wuu naxariisto xaqay kaaga timi baa leeyin ana garanaya meesha iga timi buuri qaadka iga timi buuri qaadku si dabiici ah hadda uma baxo laba sunood baa lagu daraa qaadki xataa dabiiciga ahaa iyo dhib kastaba hal ahaade sidiisi ahaa ma aha laba sunood baa lagu daraa sun waa lagu koriyaayo degdeg inuu qaan gaaro oo markaa yaan caleenta u bixiyo oo u taaba qaada la raba ila baa mushtar weeyaani oo kimikada waa lagu mudah suu si degdeg ugu baxo sun labaad oo kalena waa lagu sameeyaa si aan cayayaanku u cunin oo aanay u daldalo shabin baa sun lagu buufiya sunta waa lagu biyeynaya qaadka laftiisa galeysa isagoo markii hor u dhibaato xambaarsana ya wakudkiyo kaba loo tolay ayaa dib kale loogu sii darayo labada sunooda kale lagu daray sunta beerka laga helay waa sunti cayayaanka ku biirto iskaga daba tagtay oo lagu biyeeyay oo jismigiisa iyo caleemihiisa guda gashay dabadna marka ruuxi ka cunay dabadna beerka fadhiisatay oo soo noqday dhaqtarkiyo magaaladu yimi masjid jaamacu ka kacay waa qisa macruufa ah iga dambeeya oo qaad iska oga uguuri beerkayga waxa laga helay marka sunti cayayaanka laga helay meel kalena iigama imanay waxay iga timin qaad bay iga timi iga dambeeya oo qaad iska ilaali isagoo dabadaha marka qaar kood doonaya marka jarmariye meelo bar inuu isku dayo inuu qabto ayaa geeridi ka soo gaadhe sidii buu ku dhintay dadkiina waa u nasteexeyo sidaas u nasteexa ugu sheegay ilaahay uu naxariisto raximahullahu raxmatan waasi'ah ورهي قاد كيس كتيرة وقت رمضان باتشوك تانو بالود الروح واسكت دين كرا لك عشان رمضان تو تدك مركع عنو قاد كيا سيجار كبينا تشوكي سو اسكت دي ونفط حكمة ومركع كفا إذا يسافر صداس انت انا كل منو فرقة فرقة عن حقا وحديها تجينا بحفظ الله تعالى ورعايته وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد مع تحياتي إخوانكم في شبكة منهج أونلاين.